madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa mar labaad ku ciliyay inuu taagan yahay doorashada madaxtooyada ee lagu wado inay Soomaaliland ka qabsoonto sanadka 2015. Madaxweyne Siilaanyo ayaa sheegay in aanay jirin warar ay warbaahintu qortay oo sheegaya inuu ka tanaasulay isu taagida doorashadaasi. Madaxweynaha ayaa hadalkani ka sheegay kadib markii uu ka soo laabtay safar ugu maqnaa waddanka Ingiriiska oo uu kaga qayb galay shir loo qabtay Soomaaliland oo la xidhiidhay arrimaha maalgashiga, waxaana markii uu garoonka ka soo degay halkaasi ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka, salaadiin iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweynaha oo ka hadlaya ugu horreyn shirkii maalgashiga arrimaha Soomaaliland waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay anigay wafdiga ila socdaaba inaanu dalkii ku soo noqonay dalkii oo nabada. Ilaahay mahadi weeye. Shirka aan utganay wuxuu ahaa shir loo qabtay maalgashiga Soomaaliland sidii loo maalgashan lahaa horumarkiisa, taasoo wax weyn ka tari kartaa. Shirkaasi waxaa shir aad loogu guuleystay buu ahaa, aad loo yimid buu ahaa. Dowladda Ingiriiska iyo cidii kale yimid ba ay aad iyo aad uga soo qayb galeen buu ahaa. Marka shirkaas shir aad iyo aad aanu ugu faraxsannahay kuna soo guuleysanay, ilaahayna rajaynayno inuu midhihiisa iyo faa'iidadiisa aynu wax ka aragno ayuu ahaa. Taasi waa taa dad badan ayaana ka soo qayb galay. Markaa tegay waxaa la faafiyey inaanan doorashada dambe isu soo taagaynin. Taara waa dacadii badnaa ee welwalba socon jira weeye, mar walba caafimaadkayga laga sabayo iyo mar wax kale loo saaraba loo sisaaray iyo loo sabayo lagu gudbaba la sabay jira weeye. Taa waxaa le wax ka jira ma jiraan, inta sharcigu ii ogol yahay waa taaganahay. Sharcigaa ogol, wax alla waxaan qabaana ma jirto. Dalkayga iyo dadkaygana waan u shaqaynayaa, waan u shaqayn jiray, waan u shaqaynayaa insha allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa aan ku kalsoonahay in shacabka iyo ummadda ay kalsoonaysiin doonaan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhaweynta fiican, sida wanaagsan aan noo soo dhaweysanaa sida caadadeen ahayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Faarax Oomaade, Somali Channel, Hargeysa.